koox ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan gudaha xarunta baarlamaanka oo ku sirro ee filla Hargeysa ayaa bixiyay amarro iyo handadaado isdaba joogga isla markaana ay dul dhigeen warbaahinta iyo wariyasha wararka u soo doonta xaruntaasi maadaama maalmaha soo aadan ay xarunta wajihi doonto kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Warbaahinta iyo kooxdan waxay ku wargeliyeen in aynan wareysan karin xildhibaanada baarlamaanka kuwaas oo aan laga duubi karin aragtidooda ku aadan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo muuqata inay gacanta ka baxday weerarada kala duwan ee ka dhacay xarumaha kala duwan ee ku yaalla caasimadda sida weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Sobeki Hotel Villa Rosa iyo sidoo kale hotel Hayad iyo qaabka ay hay'adaha amaanka Soomaaliya ay kaga gaabiyeen oo aan xildhibaanada wax laga weydiin karin maadaama shacabka ay matalaan. Wararka la helay waxay tilmaamayaan in amarkani uu yahay mid ku saabsan in qofkii lagu helo isaga oo duubaya muuqaal iyo wareysi la xiriiray xildhibaan ka hadlaya arrimaha amaanka in loo taxaabi doono godka jilicow oo ah meel dadka la geeyo ay adag tahay in ay dib kaga soo laabtaan. Waxay tani xasuusisay taliskii mayalka adka ah ee Fahad Yasiin Xaji Daahir ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigaas oo xildhibaan mahadsanaad uu ka mid ahaa dadkii gudbin jiray cabashooyinka iyo sidoo kale dhaliilaha uu mariyo warbaahinta isla markaana ku aadan in dowladda xilligaasi jirtay ay ahayd mid ku fashilantay arrimaha ammaanka iyo wax ka qabashadooda. Xogaha aanu helnay waxay muujinaysaa sidoo kale in taliskani uu yahay mid si toos ah loogu wargeliyey in ay gacan adag ula tagaan cid walba oo loo arko in ay tahay mid aruurinaysa aragtida xildhibaanada golaha shacabka. Golaha waxaa horyaala sidoo kale dood adag oo la xiriirta sharciga jinsiga iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka, iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kuwaas oo ka gadooday qaabka ay hay'adaha ammaanka Soomaaliya u howlgalayaan, kuwaas oo dhaliilo badan ay ku foogan yihiin maadaama hay'adda sirdoonka qaranka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaaliya ammaanka madaxtooyada iyo xarumaha kaag dhow ay suurtageliyeen wararkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa ee dhimashada sababay, kaas oo galaaftay mas-uuliyiin kala duwan isla markaana dhaawac uu ka soo gaaray wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Doodisho. Amarkan uu bixiyey mahadsanaad ayaa noqonaya mid warbaahinta tusinaya in ay ku jirto xaalad adag oo cakiran isla markaana aynan jirin xorriyatul qowl iyo sidoo kale madax bannaani hadal. Sidoo kalena taasi waxay fariin adag u diraysaa xildhibaanada isku dayaya inay mucaaradaan dowladda ama ay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed iyo midooda bulsho ee ku aadan xaaladda ka jirta waddanka. Wararka ku soo kordha halkan ayaa daawada kala socon kartaa ee subscribe saar jaanalka, sidoo kale follow gree oo share garabeejkana waa ku mahadsantaa daawashada la socodka. Wararkeena nabadgelyo.